كسر هذا برنامج كني عنا كرنتها الله ما قعد بحي عنا دي وعنا ده نيجوا شاف عبد العزيز دعس عاوا وحايدين صوب النجاية هبكة وعنا لوكر يا أم اللودو شيكين كنوع اللي هذا أورانج شيكين هذا بس سؤال شو وحاي تهاي أورانج شيكين محوك كومية أورانج شيكين وحوك كومية هاي شيكين بريس تو أنسي إسلاك وجوجوي رسبو بلاك بيبر إيو كبسل بسش النوع اللي يقانو إن إسكاليون أما هذيك لأن بصل عجار أما بصل بار يوحوك كوبين هي كبسل علينا أما بارسلي سيدا هذا اللي يقال وحوك لأوك كوبين هي بس بس كنوع جدود كه أو باودر كه أو اللي راه ده كيان بيبر and وصلنا وهذا برنامج كني عنا كرنتها حتى أنا وحين تصي يا هبك الله كريو أورنج تشيكن أورنج تشيكن وحوك كوبين هي لبا حب أو أورنج ماندرينه and chicken breast and gogoye and kabsal caleen iyo basal cagaar hadda waxaan isku dartay hal bakeri oo bure iyo basbaaska nooca loo yaqaan cayenne ama red pepper oo very hot eh iyo in yar oo cusbe eh iyo black pepper cusba ayaan waxaan ku daray burki ayaan ku daray si fiican ayaan ugu la walaaqayaa ayaan isku gaarsiinayaa kadibna waxa aan ku darayaa basbaaska nooca loo yaqaan oo baarur ah ee qiyeen ayaan si fiican ku qasayaa oo jeedaan waa isku qasay aad iyo aad baro isku qasayaa waxaan kaloo aan soo qaadanayaa black pepper dusha ayaan waxaan kaga darayaa chickenka maadaama cusbada aan ku daray burki aan ku daray chickenka dushiisa ku dari mayo cusbo waxaan only ku darayaa black pepper haddii kale cusbada ayaa iga badanaysa burkii carfiyaashiisa isku qasay ayaan waxaan dusha kaga darayaa chickenki kadibna saliidii ii karkaraysay ayaan ku shubayaa 15 mayo first 2 minutes ilaa ay maragto hoos wax yar uu ka gaduuto markuu hoos ka gaduuto ayaa waxaan soo qaadanayaa qaadadii markaas ayaan walaaqayaa ayaan si fiican isku gaarsiinayaa waxaan kala soo qaatay orange mandarin tii ayaan soo qaatay waa ku miiraya si fiican ugu miiraya waxa ay seenaysaa dhadhanka nooca orange ga oo kale iyo waxay seenaysaa color yar oo gaduudo oo jaale ah waxaan kala aan ku daray kabsar caleen iyo waxa aan kala ku daray basal cagaar hadda waxa aan ku darayaa arfiyaha nooca loo yaqaan master waxa uu ka koobay asagoo ground ayaa jira iyo asagoo shiidan ayaa jira iyo asagoo ma aragtay sandwichyada iyo wax la marsado midka gramka ah iyo midkan kaloo kaga saacan jaalaha ku jira waa isku hal way wax u dhaxeeya male midkan waxa aan kaloo ku jiro lagu daray vinegar ayaa hor loogu daray iyo carfiyaal kale spice kale ayaa lagu daray masterki waa ku darsaday kadibna waxa aan ku darayaa badr yar si oo iyo caraf yar iyo udgoon yar oo badri ah chickenkii waa soo qaatay sixni ayaan ku shubanayaa sixniga hore dhexda waxa iiga jiray khudrad aan hore u suubsaday oo iiga soo hartay zukunidii waa khudraddii caraysneed oo saxanka waxay iigu jirtay ayaan dusha iyo geesaha waxaan kaga darayaa chickenkii orange chickenkii si oo ii siiyo qurux iyo carfin aad iyo aad u macaan chickenkii waa dhammeeyey waxa aan ku ritay sixni ayaan ku riday kadibna miiska ayaan saaray waxa kaloo miiska ku arkaysaan diishash hore aan u diyaariyo aad iyo aad u qurxoon aan ku soo qaatay barnaamijkaygii hore telefishinka ahaa oo seriaska ahaa somali cooking show ka daawanaysan internetka iyo tv-ga meel walba aad joogtaan orange chickenkii waa dhammeenay miiska ayaan saaranay aad iyo aad buu u qurxoon yahay waxa kaloo miiska aad ka daawanaysaan diishash hore aad internetka iyo telefishinka aad ka daawateen oon idiin soo bandhignay inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaa iyo nabadgelyo